runtii waxaan rabaa intaan khudbadda aan aada u dhexgelin dhowr qodob oo arrimaha caamka inaan saaro xoogga. Waxaa qaraxaan maanta dhacay iyo kii 28 December ka dhacay isgoyska ex-control labadaba uu ku abuuray bulshada Soomaaliyeed rurbi hor leh, iyadoo la rajaynayo in aada looga soo kabto dhibaatooyinka amni iyo falalka noocaas oo kale ay ka dhaca meelayaasha halbowlaha ee bulshada Soomaaliyeed ku badan tahay. Marka lagu daro kii ka dhacay SYL iyo kan maanta dhacay, labadaba midna wuxuu u dhowaa madaxtooyada, midna wuxuu u dhowaa golihii baarlamaanka, labadii meelood oo dalka Soomaaliya dowladda federaalka looga talinayay. Arrintaas runtii marka laga tago dadka wax gaareen waxay muujinaysaa amni xumo kusoo kordhaysa caasimadda Soomaaliya, taasoo astaan u ah qarannimada Soomaaliya. Waxaan sidoo kaleeto runtii maalmahan idaacadaha ka maqlaynay dowladda Soomaaliya gudyo u saaraysa maalmaha xorriyadda ee lixdan guurada soo socota, iyo wasiir oranaya dalka oo dhan baa waxaan ka dhigi doonaa xaflado iyo maaragtay xusid. Waxaa nasiib darro ah in labadii meelood ay isu jiray halka wax ka yar 200 mitir ammaankeeda la sugu waayay. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay si sax ah u eegaan marxaladda ay marayaan, oo xaqiiqada in la wajaho ayaa qurxoon. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxyaabaha ka dhacaya caasimada Muqdisho inaan indhaha laga laaban. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay tashadaan mustaqbalkooda, ay ka taliyaan dadkooda maalin walba baaba'aya ay u istaagaan. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay kaalinta uga aadan badbaadinta qaranka Soomaaliyeed inay ka qaataan goob walba iyo waqti kasta. Xaaladda ammaan darro waxay sii muujinaysaa wiiqid ku socota qarannimadii Soomaaliya intii yareed ay leegeegleelayay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo arrimaha kan oo salka ku hayn doona isbedelada hoggaanka siyaasadeed ee la filayo iyo doorashooyinka soo socda oo caqabadood imaan doona. Waxaan rabaa inaan usbuucyadii tagay waxyaabihii dhacay wax yar ka tilmaamo. Waxaad ogtihiin baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare maalmihii u dambeysay waxaad maqlayseen waxay ansixinayaan xeerka batroolka. Waxaan dowladda Puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga saxiyay iyo aqalka hoose la yiraahdo inay Puntland qayb ka ahayd. Waxaan ku ammaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirki isaga baxeen markii la baal maray prosiijarkii habraaci xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragno ammaan darrada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto. Haddana in adduunka la jahwareeriyo oo la yidhaahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegyo iyo gudiyaashii baan qabannay, xeerarkii batroolka iyo dalka in ceelashiisa auction la geliya ayaan ka shaqaynaynaa, runtii wax isqaban kara ma aha. Intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. Warqad rasmi ayay kasoo saari doontaa dowladda Puntland, laakiin waxaan caddaynaynaa shirkii May ee halka la isugu yimid madaxda dowladaha federaalka, xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxyaabaha ugu weyn oo shirkaas la burburay waxaa kow ka ahaa sharciyada masiiriga ah ee dastuurku u dhigayo in laga wada tashado, in la geliyo wada tashi sax ah oo dhab ah oo ugu horreysa hanaanka siyaasadeed ee dalku aadayo, hanaanka amniga loo sugayo, hanaanka khayraadka dalka loo qaybsanayo, iyo dhammaan sidii dalka loo xasilin lahaa. Runtii xukuumadda hadda maanta joogta way ka gaabsatay intaasoo dhan, waanay ka dhaga adeegtay runtii waxyaabihii iyo talooyinkii caalamkuna siinayay siyaasiyiinta dowladaha xubnaha ka ah badankoodana ay siinayeen. Waxaana runtii khatar ah inay arrintaas keento burbur hor leh oo aan loo baahnayn. Waxaan ka digaynaa in ay mar labaad soo noqoto
hal hayskii oran jiray loo joojin maayo oo dadku iska socdo wuxuu rabaa iska samaysto, arrintaas ma dhici doonto. Dalku waa dal la wada leeyahay, waa dal taladiisa loo siman yahay, waa dal wada tashi ku dhismay. Waxaan rajaynaynaa in madaxda iyo hoggaanka sare ee dowladda federaalka ay dadkooda iyo mas-uuliyiinta talada la wadaagta ay talada qayb ka siiyaan oo aysan noqon tala ay keligood siday doonaan ay u maamulaan. Waxaan caddaynaynaa shir barnaamijkaas darolka inayna qayb ka ahayn Puntland. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo cidda ku fikiraysa inay heshiisyo aan loo dhammayn ay galaan. Sidoo kaleeto xeerka doorashooyinka oo isna la baal maray hannaankii wadatashiga iyo hannaankii ay ahayd in dalkan mustaqbalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo saldhiggiisu ay tahay in lagu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas oo weli uu ka socdo dhaga adeyg iyo ismaqal la-aan talooyinka faraha badan ee ay soo jeedinayaan dadka waxgaradka ah iyo maamulada dowladaha xubnaha ka ah, arrintaasna waxaan rajaynaynaa inaan lagu sii soco dadka iyo dalka in la badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed ee maamulada dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay gogol nabadeed iyo wadahadal ay furto, talada dalka ay dadka qayb geliso, laysugu yimaado sidii masiirka ummadda loo meel marin lahaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay dadka reer Puntland marxaladda soo socota inay u diyaar garoobaan kaalinta ay ka leeyihiin hoggaaminta dalka iyo xasilintiisa qaybta kaga ah dal inay qaataan. Waxaan si kooban u soo bandhigi doonaa muddada sanadka ah ee runtii inkastoo heesa macmacaan oo inta badan taabanayay wadaniyadda iyo xaqiiqada halka laga tiriyey, laakiin caawa ma ahayn habeen damaashaad iyo farxad. Wuxuu ahaa habeen shaqo oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo wixii qabsoomay, dadweynuhuna ay ka farceliyaan waxaasi inay jiraan iyo inay jirin iyo meelaha turxaanta iyo turka ugu jira ay weydiiyaan. Saasuu barnaamijku u asteysnaa. Waxaan aada uga mahadcelinayaa fanaaniintii ku cabbiray waxyaabo badan oo Puntland ay u baahan tahay oo ay dadku si sahlan u fahmin karaan. Waan uga mahadcelinayaa mudanayaal iyo muru weyn. Bilowgii xukuumaddan cusub waxay dejisay barnaamij siyaasadeed oo waafaqsan xaaladda dhaqan dhaqaale iyo tan amni ee ka jirta Puntland, taasoo gudin looga dhigay 86 hawlshaqeed ee xukuumadda lagu doortay, iyadoo laga falanqeynayay iyadoo lagu falanqeeyay shirkii jihaynta siyaasadeed ee xukuumadda ee bishii Maaj 2019. Shirkaas waxaa lagu diyaariyay qorshe sanadeed leh halbeeg iyo ujeedooyin cayiman. Muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddani jirtay wax badan ayaa noo qabsoomay oo ay ka mid yihiin sugidda amniga, horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka iyo maaraynta maaliyadda, tayeynta shaqaalaha ciid iyo ciidanka, dhiirigelinta maalgashiga, horumarinta kaabayaasha iyo adeegyada bulshada. Waxaa caawa halkan idinkula wadaageynaa waxqabadkii xukuumadda oo kooban. Dhinaca amniga, muddadii yaraed ee xukuumaddan jirtay waxay ahmiyad weyn siisay dib u dhiska ciidanka, kaasoo muhiim u ah sugidda amniga, sugid amni la ysku hallayn karo. Waxaa la bilaabay dib u habaynta ciidamada daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidda, iyadoo la dhisayo golayaal iyo gudiyo khibrad u leh arrimaha ciidanka si kor loogu qaado tayada howlfulneed ee ciidamada. Waxaa dib loo hawlgeliyey xarumaha tababarada iyadoo la dhisay lana dayactiray xeryaha tababarada ee Abqaale, Xurgoble, Kontonyo Afraad, Baran iyo Buurcame. Waxaa hadda si habsami leh u socda tirakoobka tayeynta iyo tababaridda ciidamada si loo helo ciidan cudud leh oo ku filan sugidda amniga iyo gudashada xuduudaha. Xuduudaha Puntland sida la wada socono waxaa horumar la taaban karo laga gaaray amniga iyo siyaasadda deegaanada gobollada Sanaag iyo Hayland, iyadoo aan soo dhoweyn ciidamo, saraakiil iyo siyaasiyiin reer Puntland oo garowsaday ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Waxaa sidoo kale xukuumaddu leedahay mawaaqif siyaasi ah oo iyo kuwa amni oo lagu xaqiijinayo soo celinta deegaanada maqan. Waxaa fursad
waxaan fursadaan fariin uga dirayaa cid kasta oo rabta midnimada iyo wadajirka dadka reer Puntland inaan soo dhaweynayno annagoo siin doono doorka ay mudan yihiin. Waxaan xusid gaar ah mudan inaan halkan ka sheego in Puntland ay wada dhisteen dadka iyo waxgaradka isimada cuqaasha iyo siyaasiyiinta u dhashay gobollada Sool, Sanaag, Mudug, Nugaal, Bari, Cayn, Haylaan, Karkaar iyo Gardafuu. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah inay wada ilaashadaan midnimada iyo wada lahaanshaha Puntland. Horumarka dhaqaalaha iyo dibuhabeynta baaliyad, waxaanu dib u habeynay dibuhabeyn mugle ku sameynay nidaamka maamulka maaliyadda, taasoo noo sahashay inaan si joogto ah u bixino mushaharooyinka shaqaalaha, ciidamada iyo adeegyada hawlfulineed ee dowladda, iyadoo loo marayo hannaanka casriga ah ee kharash bixinta. Dhammaan shaqaalaha rayidka waxaa mushaharooyinkooda loo sii mariyaa akoonno xisaabeed u gaar ah. Waxaa sidoo kale dhowaan la soo gabagabayn doonaa hirgelinta hab xisaabeedka ciidanka. Waxaan dejinay miisaaniyad sannadka 2020, taasoo lagu saleeyay dakhliga la filayo iyo odoroska deeqaha caalamiga. Waxaa xusid mudan in habkii miisaaniyadda 2020 ay ka duwanayd qaabkii hore loo diyaarin jiray, iyadoo dhammaan qoondooyinka deeqaha iyo mashaariicda horumareed lagu daray miisaaniyadda. Waxaa sidoo kale lagu daray qoondo miisaaniyad oo u gaar ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga dhalinyarada, haweenka iyo adeegyada aasaasiga oo horey ugu jirjirnaa oo 13%. Waxaa dibu habeyn iyo tayeyn lagu sameeyay nidaamka dakhli ururinta, iyadoo xoogga la saari doono dardargelinta howlaha canshuuraha beriga, kastamka iyo abuuridda ilo dakhli oo cusub. Si loo xaqiijiyo adeega garoomada diyaaradaha Boosaas iyo Garoowe, waxaa dowladda is-afgarad la gashay 2 shirkadood oo caalami ah oo ballaarin ku samayn doona dhismaha 2 garoon. waxaana sidoo kale xusid mudan in Puntland ka bilowdeen duulimaadyo caalami ah, taasoo sahashay isku socodka dadka iyo gudaha iyo dibadda, waxayna saameyn ku yeelatay kororka dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale la dhagax dhigay dhismaha cusub ee garoonka Gaalkacyo. Waxaa sahan xog ururin lagu sameeyey wadooyinka roobka ay waxyeeleeyeen ee wadada Garoowe Boosaaso, Garoowe Lascaanood, kuwaasoo aan muddo dheer dayactir lagu sameyn si wadooyinkaas wax loogu qabto. Waxaa shirkadda CCECC lagula heshiiyey dayactirka wadooyinkaas, waxaana ka helnay kaalmo dhaqaale oo dhan 2 milyan dowladda Imaaraadka. Inkastoo dhaqaalahaas aysan ku filnayn shaqada la qabanayo, dowladdu waxay miisaaniyadda ugu dartay qoondo miisaaniyad oo dheeri ah, waxaana haatan la bilaabay wejigii 1aad ee dayactirka wadada Garoowe Boosaaso, iyadoo xigi doonta wejiga 2aad ee wadada Garoowe Lascaanood. Wadada Garoowe Gaalkacyo oo horey heshiiskii lagu dayactirayay u fashilmay, waxaa dowladdu intii lagu guda jiray sanadka 2019 ay ku guuleysatay in dib loo soo nooleeyo laguna wareejiyo midowga Yurub iyo hay-adaha cusub, iyaga oo midowga Yurub iyo Bangiga Horumarinta Afrika u qoondeeyeen dhaqaalo kor u dhaafaya 20 milyan marka mashruucaas la isku daro oo 2 weji kale ah. Waxaa la bixin doonaa qandaraaska dayactirka wadada bilowga sanadkan qaybta hore. Waxay dowladdu bixinaysaa kharashaadkii dayactirka wadada lixsinka 5 iyo 30 kilomitir, dhererkeedu yahay oo lixsin ah. Waxaa guul ku dhammaaday dhismaha 13 kilomitir oo wadooyin laami ah oo qayb ka ah horumarinta qaybaha ka mid ah degmooyinka Puntland. Waxaa si gaar ah uga faa'iidaystay magaalooyinka Garoowe, Qardho, Boosaaso, Jariiban, Gaalkacyo, Galdhoobe iyo Buurtinle. Dhismaha wejiga 2aad ee dekedda Garacad ayaa maraya meel wanaagsan, ilaa iyo 128 mitir ayaa gudaha loo galay, taasoo ka dhigan in marka la gaaro 300 mitir gudaha badda ay suurogelayso inay ku sixirin karaan dooyo iyo maraakiib nooca dhexe ah. Mashruuca dhismaha degmada Garacad ee dekedda Garacad ayaa muhiimad gaar u leh kobaca dhaqaalaha. Waxaa la daahfuray 3 mashruuc oo waaweyn oo ugu muhiimsan horumarinta, kuwaasoo inta badan lagu soo koobay filimkii Halka aad ka dheegateen. Sidoo kaleeto waxaa Puntland ay qabatay sida loo socoto shirkii maalgashiga ee September 2019,
كاس وانت بدنا يكسر قبلين بقول يسود الشركات أو العق أفر بقول أو مليون كم بدنا يكون دقيق إن هنتي وحيابها أوقف صوب الدولة دنا بيوفر بديهن يدوا إن أمنا إن كورونا دنا سيدوا كلاهتو مشاريع ده كورونا ده مقالوين كبوساسو إن يمقالوين كواوين بان هشيسيو أس أفكار هذا لقى من الشركات iyo santuuxyo horumarineed oo naga caawin doona khaasatan korontada boosaaso waxa kale oo daraasadeeda socota iyo ballaarinteeda iyo in nalaga caawiyo magaalooyinka garoow iyo galkac iyo magaalooyin kale ee waaweyn ee baran iyo meelaha lamida in muddo hadda la jiray waxaan xog saarnay magaalooyinka ka leexsan wadada waxa in la tagay dhamaan degmooyinka buntilan ee suuragalka in la tago marka laga reebo dhowr magaalo oo ila asaanood iyo xudunii ka mid tahay inta kale deegaanada ee buucame buurhoode iyo dhamaan deegaanada sanaag oo dhan ee wasiirada iyo dawladdu intooda badan safar ay ugu mareen ee ugu xog ogol xaarayeen xaaladda dhabta ay jirto waxaa koroc ku dhacay dhoofka xoolaha oo runtii suuqyo cusub oo hore nooga xirnaa oo suuqa Imaaraadka uu ka mid yahay lagu guuleystay waxa kale oo lagu qabtay shir aad u weyn oo Somali Fishery Forum oo ay ka soo qayb galeen wadamo aad u fara badan iyo dad 350 qof oo ka kala yimid Soomaali iyo dibadda ay ka qayb galeen si ay horumarkaas qayb uga qaataan horumarinta siyaasadda iyo maamul wanaagga ayaa iyadana qayb ka mid ah waxyaabihii la qabtay waxaa la dardargeliyay baahinta maamulka ayuu la dhisay golayaasha deegaanka 8 degmo sarana loo qaaday ka qaybgalka haweenka ee qaybaha kale ee bulshada waxaa bilihii ugu horeeyay xukuumadda aan la bilaabay barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland iyadoo la dhisay guddiga doorashooyinka madax bannaan guddiga doorashooyinku waxay dah fureen qorshaha hirgelinta barnaamijka doorashooyinka kaasoo si rasmi ah u furmay furanta isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed waxaana xusid badan in dowladdu ay qoondaysay miisaaniyad ka badan qoondadii hore ee xukuumadda waxayna dowladdu furanaysaa urur siyaasadeed waxaa lagu gudan jiraa diyaarinta howlaha dhismaha ururka waxaana insha Allah bisha labaad ee sanadkan lagu dhawaaqi doonaa ururkaas oo dhammaystiran qorshihiisa iyo magaciisa waxaana rajeynayaa inta halka fadhida iyo inta kaleete waxaan ugu baaqayaa in ururkaas kasoo qayb galaa wixii iska diidan waa soo ogolnaa waa la tartami doona kuwa badan diiday anaga inta ku jira waxaan rajeynayaa inaan dhiirigelin dimuqraadiyadda iyo tartanka waxaan aad iyo aad xoog u saarnaa oo dhabnaga ah in mashruucaas dimuqraadiyaddu uu hirgalo haddii ilaahay idinka dhigo waxaana bulshada reer Puntland oo muddo badan ku taabayso aan isdhihi karno marka aan fasirayno tayeen iyo tiks waxaa ku soo goobnaa Puntland wixii aan ugu nimid oo 20 sano ay dhiseysan inaan tayeyno tiksiga ugu weyn ee 20 sano waa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda labadaas ayaa tiksigeena saldhig u ah waxaa xusid mudan in lagu guuleystay dadaal dheer la geliyay kadib in dib loo furay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda dib u furidda maxadkaas waxa uu muhiimad gaar u leeyahay tayeynta iyo sare u qaadidda aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda inta lagu guda jiray sanadka 2009 waxaa fursad tababara helay shaqaale ka mid ah qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda si loo xaqiijiyo tayada garoomada kubadda cagta loona casriyeeyo waxaa dayactir iyo casriyeyn lagu sameeyay garoomada kubadda cagta oo weli socda garoowga Galkac iyo Boosaaso aan rajeynayn inay dhawaan sanadkan inta lagu jiray wada hirgalaan magaalooyinka kaleeta ee qorshaha ku jirana in xoogga la saari doono inagoo ka duwana siyaasadda xukuumadda ee ku aadan horumarinta arrimaha dhalinyarada waxay xukuumaddu dadaal ugu jirtaa samaynta sanduuq horumarineed ee dhalinyarada kaas oo siyaasadiisu iyo xeerarkiisa lagu maamuli lahaa hadda gacanta lagu hayo tani waxay qayb ka tahay dadaal shaqo abuur ah oo lagu garab galayo dhalinyarada reer Puntland waxaa xirfado kala duwan lagu tababaray dhalinyaro gaaraysa 1700 muddadii sanadka ahayd oo dhammaan gobollada Puntland ah kuwaasoo qayb ka mid ah
lagu taalukureeyo dhaqaale iyo ay ku abuurtaan ganacsi yaryar. Tayeynta adeegyada bulshada waxay runtii aad wasaaradda waxbarashada ay kor u qaaday dhismaha fasallada, dhismaha iskuulada, kordhinta ka qaybgalka tacliinta da'yarta ah, siinta dadka danyarta ah deeqo waxbarasho oo gudaha ah, iyo iyadoo kor loo qaaday tirada waxbarashada dibadda heshay. Inkastoo caqabaad aada u fara badan ay Puntland ka soo wajaheen wada shaqaynta dowladda federaalka oo runtii caqabad ku noqotay meeshay garab istaag u noqon lahayd horumarka federaalka, inay mararka qaarkood ay ugu yimaadaan caqabado suuragal ka dhigi waaya in da'yarta reer Puntland fursado waxbarasho ay heli waayaan. Laakiin taasi ma caajis gelin wasaaradda, waxay ku guuleysatay heshiisyo gaara inay la soo gasho wadamada qaybtood. Waxaan rajaynaynaa inta dhiban in ay haad u dhacaan. Dhinaca caafimaadka sidoo kaleeto waxyaabo badan baa laga qabtay, adeegyadii baa kor loo qaaday. Dadka adeegyada ka faa'iidaysta sidaad filimka ku arkayseen oo 700 iyo xoogaa ahaan jira wuxuu marayaa 1 milyan iyo siyaado qof, waxay taas muujinaysaa in goobo fara badan oo aan hore loo gaari jirin la gaaray, la kordhiyey baraha caafimaadka iyo meelaha laga helo adeegyada caafimaadka. Sidoo kalena waxaan waqti gelinay dadka caafimaadkooda halka looga qaban waayo inaan u sahalno u fududayno wadamada ay tagaan. Waxaan hadda ku guuleysanay dalka India, waxaan sidoo kale wadahadal la wadnaa dalka Turkiga iyo dalal kaleeto si dalal meelaha hadda caafimaadka loo aado ay dadku u sahlanaato fiisaha iyo dalku galka si ay u tagaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Caqabadahaasna aan suulin intii karaankeenna. Dhinaca biyaha, runtii muddadii hadda xukuumaddan jirta waxaa la hirgeliyey 10 ceel, waxaa muddo dhow noo qorsheysan in 20 ceel biyoodoo kaleeto la furiyo. Soomaaliya waxay qaadatay sidoo kale arrimaha federaalka, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka, waxaana salwaa dastuurka qabyada ah. Waxaana qorshu ahaa in la dhammaystiro ilaa 2020 waxaa laga hadlaa in la dhammaystiro. Waxaa muuqata inuu noqday mashruuc aan dhammaanayn. Puntland waxay caddeynaysaa haddaba in aysan ku qanacsanayn nidaamka dib u eegista dastuurka oo ay ahayd inuu ku salaysnaado wadatashi iyo wada xaajood siyaasadeed oo loo dhan yahay. Aanan fursad la siin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah in ay ka wada hadlaan qodobada masiiriga ah ee u baahan in siyaasad ahaan looga heshiiyo. Runtii waxay dowladda federaalka iska indhatiraysaa arrinta dastuuriga ah ee faraysa in dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladaha federaalka masiirka dalka ay ka wada hadlaan oo ka heshiiyaan. Maxaa yeelay federaalayntu dalku markuu burburay oo kala tegey, sida dastuurku uu dhigayo, state walba wuxuu xaq u leeyahay in uu ka mid noqdo, wuxuuna xaq u leeyahay dadkeedu inay taqriir masiir ay gaaraan haddii ay arki waayaan in maslaxadooda iyo danahooda ay ka arki waayaan. Marka iyadoo Puntland deganaansho haysata, ayay waxay diyaar u tahay inay wax la qaybsato deegaanada kale ee Soomaalida. Laakiin dowladdii federaalka ay runtii waqtiga iyo maalka iyo naftaba ku soo bixisay, waxaad moodaa hadda qofkii yimaaday inuu meeshu rabo iskala aadayo. Waxaan aad cod dheer ugu sheegeynaa in qawaaniinta iyo waxa lagu heshiiyey la ixtiraamo si isku haynta dadka Soomaaliyeed loo ilaaliyo, ayna u horseedin in dad kaleeto falal maamul xumo oo ay geysteen mas-uuliyiin inay ku kallifaan inay Soomaalinimadii iyo midnimadii ay shaki geliyaan sida hadda dadka qaybtiis ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa Puntland inay taasi noqon doonin, laakiin waxaan rajaynaynaa in la saxo dadka mar walba haya oo ay noqoto waxa uu ugu sarreeyo sharciga oo lagu kala dambeynayo aysan noqon aragtida siyaasadeed iyo qofka madaxda markaa joogo. Sidoo kaleeto lagama qayb gelin ergadii matalaysay dowladaha xubnaha ka ah ee qaybta ka noqon lahayd guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Sida dastuurku dhigayo, xubnaha ee 5 ah waxaa wehelin doona xubin dowladaha xubnaha ka ah. Marka iyadoo aanan qodobkaas la buuxin, dib u eegidda la sameeyo waxay noqonaysaa mid aan sharci ku dhisnayn. In dowladda federaalka iyadoo aan laga heshiin qodobada sida nidaamka doorashada, khayraad qaybsiga, la meel mariyey sharciyo aan ku salaysnayn mabaadiida federaaliga ah oo iyadana caqabad ku noqon doonto wadajirka iyo wada socodka dowladda Soomaaliyeed. Puntland waxay caddeynaysaa inay qayb ka ahayn sharci aan lagala tashan, isla mar ahaantaasna saameyn masiirka dadka reer Puntland.
waxaa tusaale fiican u ah shuruucdii dhinaca maaliyadda ee muddo dheer laysku hayay. ugu dambeyn shirkii ka dhacay magaalada Garowe ay isugu yimaadeen dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah oo khubarada dowlad kasta ay meeshaas timid, wixii lagu heshiiyey dowladda Puntland si cad ayay u taageersantay. Wixii heshiis aan ka galnay waan taageersan lahay, wixii aanan heshiis laga gelin waa arrin aan ka fiirsanayno oo waqtigeeda markii laiska afgarto heshiis laga gaari doono. Qodob aan lagu heshiin iyo qof aan ogolaansho laga helin layskuma dhaqi doono. Marka arrintaas runtii cod dheer baan ku tilmaamaynaa. Puntland waxay xalka u aragtaa wada hadal, in madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ay ka wada hadal dhab ah ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee taagan. Soomaaliya waxaa kasoo daashay isjiijiid siyaasadeed oo aan miradhal ahayn. Puntland waxay markasta caddaynaysaa in wada tashigu ay noqdaan kuwa wax kasoo baxaan, laakiin aysan noqon fursad sabab lagu wada galo. Puntland waxay diyaar u tahay in aan martigelinno shuruucyo wada tashi ah oo madaxda labada heer ee kaga wada hadlaan kagana tashadaan arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka qorshaysan 2020, dhammaystirka dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha caalamiga. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka inay Puntland diyaar u tahay in ay martigeliso. Waxaan kaloo diyaar u nahay meel kastoo kale lagu qabanayo inaan ka qayb galno haddii wada hadal dhab ah oo sax ah u jiro oo laysugu wada imaanayo. Arrintaas runtii dowladda Puntland waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay kaalinta ay leedahay inay qaadato. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah in ay qorshihii siyaasadeed ee sanadkii ugu dambeeyey dalka ay ku hogaaminaysay wax ka bedesho, inuu caqliga taliyo in muddada hartay cimri tagaceeb laguma soo ootiyaa layiriye aysan ceeb ku dhammaysan. Marka waxaan rajaynaynaa inay wada hadalka iyo wada tashiga uu noqdo wadada saxda ah ee lagu gaari karo is-afgarad buuxda oo dalkan samata bixiya. Puntland sidoo kale waxay wajahaysaa caqabado soo jireen ah ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada ku dhuumaalaysanaya buuraha Galgalo iyo Calbari, isku dheelitirna la-aanta dakhliga iyo kharashka dowladda si ay u gudato waajibaadkeeda dastuuriga ah, shaqala'aanta baahsan ee dhallinyarada. Arrimahaas oo dhan waa caqabadaha u waaweyn ee marxaladda soo socota Puntland ay wajihi doonto. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland, iyadoo kaashanaysa cid kale ah, in ay caqabadaha hortaagan ee xagga amniga ah ay ka gudubto iskuna tashato. Waxyaabaha xukuumaddan ay ku naaloonayso ama tiigsanayso waxa weeye in ay isbarbarwado arrimaha amniga, arrimaha horumarinta, arrimaha kobaca dhaqaalaha iyo arrimaha dimuqraadiyeynta inay noqdaan kuwo mar wada fula, aysan noqon kuwo la kala sugo. Waqti dheer ayay Puntland ku qaadatay intii ay rajaynaysay inay marxaladaha qaybtood ka gudubto si ay marxalado cusub u bilowdo. Aragtidaas aragti ka duwan ayay xukuumaddan qaadatay oo ah inay si midaysan wada qabato. Waxaa runtii sidoo kale muddadaas sanadka ah oo golaha xukuumadda waxqabadkeeda aan soo sheegay barbar socday waxqabadka golaha baarlamaanka, oo aan rajaynayo isagana inuu markiisa sheegi doono, maadaama ay tahay dastuuriyan hay-ad gaar ah oo madax bannaan. Inkastoo anigu aan ahay xubinta ugu sarreysa dowladda Puntland oo afkooda ku hadli karo, waxaan uga mahadcelinayaa muddadii sanadka ahayd inay shuruuc badan oo dalka wax ku ool u ah inay fuliyeen, in ay shuruuc badan ay dib u eegis ku sameeyeen, inay runtii wax aanan baarlamaanka federaalka uusan qaban oo ay qirayaan idaacadaha iyo bulshada oo dhan, inay xilliga ay shaqaynayaan maana xilliga kaleeto ay kormeer ku tagaan dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaad arkaysaan gudyo kala duwan iyo boosaaso mareeyay, ilaa iyo garacad kuwa maaldhowe tegayay, magaalooyinka ugu fogfog ilaa iyo kuwa hoode baran iyo bari qeybaheeda dhan gardafuu. Runtii golahan baarlamaanka waa golo dhallinyaro firfircoon, waxay kulli dul istaageen shaqooyinka ka socday iyagoo dadka batalaya, soo qaadaya codkooda. Waxay si habsami ah ugu soo gudbiyaan dowladdu waxay dowladdu ku darsataa qorshe howleedka ay markaa gacanta ku hayso.
wixii qabsoomay waan ku faraxsannahay, waxa qabyada ah waan u taagannahay haddii Ilaahay idno, wixii u baahan wada tashi waxaan diyaar u nahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland la wadaagno. Marka aan ka hadleyno waxqabadkeenna macnaheedu maaha dhaliil inaysan jirin, dhaliilo fara badan oo duruufuhu qaarna keeneen, qaarna bini'aadan baa nahay khaladaad naga dhacay keeneen, intaba way jiri karaan. Waxaanse u dayaynaa dadweynuhu ee maadaama xisbiye aysan jirin dhaliila oo maaragtay mucaarada, dadweynaha u dayaynaa dhaliishooda. Waa dhici kartaa mararka qaarkood dowladdan in lagu xanto dhaliisha mu ogola, laakiin waxaan idiin sheegaynaa dhaliisha aad baan u ogolnahay constructive-ka. Waxaa la rabaa inay dadka isaga qaldamin, maadaama muddo dheer dowlad la'aan jirin, ilaalinta sharciga dowladeed iyo dhaliilinta xukuumadda farqi baa u dhexeeya. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood xeerar iyo sharciyo aan la fulin jirin inaan annagu practice garayno way dhici karta. Marka naftirkeedu waxay ka mid tahay tayeynta sharciga aynu baraynaa naftirkeeda. Tayeynta dalkay ka mid tahay haddii qof xad gudtay uu sharcigu qabto, ma aha wax kale. Marka tayeyntu meelo badan bay geli doontaa, shaqaalaha iyo ciidanka keliya ma aha. Marka dadweynaha ruuxadooda in la toosiyay u baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa mar walba waxaan iska ilaalinaynaa, waxaan la tashanaa tallaabo kastoo aan qaadayno, xeer kastoo aan gudbinayno, sharci kastoo aan samaynayno. Runtii la taliyaal sharci waan leenahay, dowladdu la taliyaal aada u fara badan baa baryahan la shaqeeya oo qaybo kala duwan ah. Waxaan aada ugu dadaalnaa inaan daldalo qaanuuni aan laga soo gelin haddii la helo. Aada baan uga dhiifoonahay taas. Hadday wax naga khaldamaanna waa qabsoomi ugnahay, laakiin haddaan sax ku taagannahay oo ku adkaysanayna qodobka dastuuriga iyo wixii sharciga haddii Ilaahay idinka dhow. Taas marka aan samaynayno waa waajibaadkii noola doortay, waa waxa dadkeenna danta ugu jirto. Dadkeennan waxay u baahan yihiin dowlad ay wada leeyihiin oo danta caamka ah ka shaqaysa. Wada lahaanshaha mararka qaarkood waxaan arkaa dad si khaldan u fahmaya. Waxaan marar qaarkood ii yimaada dad iweydiinaya dimaan aysan xaq u lahayn, oo markaad u diidid la yidhaahdana waxay leeyihiin soo dowladda ma wada lihin. Dowladda haddaan leen dowladda shuruuci nidaam ku dhisan tahay, muumisaga ka xantoobiya waxa meesha yaal. Marka taas nafsirkeeda waxay ka mid tahay caqabadaha aan la kulanno maalin kasta. Runtii waan dareensannahay oo dadku waa dadkeenni, duruufo dheerdheer bay soo mareen. Habkii dowladnimo oo muddo badan la ilaaway oo siyaabo kaleeto xaalmasuul oo duruufuhu keeneen oo aanan ku runtii waqtigeedii aan ku dhaliilayn ayaa jiray, laakiin maanta fursad baan haysanaa aan sixi karno wixii naga khaldanaa si tartiib ah. Marka waxaan rajaynayaa sixidda ee wixii suuragal ah inaan la ysku nicin, wixii aan suuragal ahayn waqtigaa u deerinaa ama sanadaha dhammaan sixi doona ama cidda naga dambaysaa sixiis. Laakiin wixii markaas aan u aragno inaan sixi karno waxaan aada ugu dadaalaynaa inaan ilaalino. Marka aan ka hadlayno maaraynta maaliyadda, dhibaato badan baa naga soo wajahay. Waxaad ogtihiin muddadaas sanadka ah Puntland waxaan ku guuleysanay inaan xakamayno kharash aan ahayn kharash suuragal ah. Waxaan aada u beeqaaminay kharashka, waxaan aada ugu dadaalnay ilaaha dakhliga aan haysano inaan ku far adeegno. Waa idinka ka arkaya kobaca dakhligu 12% buu kor u kacay. Sidoo kaleeto kharashkii 2019 lagu lahaa waa dhici kartaa inay meelo wax ka maqan yihiin, laakiin dad laga joojiyey mushaarooyinka marka laga tago waa la kabargareeyay. Waxaas waxay ku timid ku dhaqanka miisaaniyadda iyo dib u habaynta shuruucda maaliyadeed ee dalku lahaa. Laakiin intaas waxaa ka jiri kara caqabado badan oo runtii mararka qaarkood ay dadku u arkaan inaysan sax ahayn. Laakiin waxaan anigu kalsoonahay haddii dakhliga yar ee dowladda soo gala sidiisa loo qabto oo nabadgelyada la sugo oo sharciga iyo kala dambeynta uu horumaro, dalkan waxaa soo galaya lacag aada u fara badan oo flow ah oo investment ka timaada oo dhinacyo kale ka timaada. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay dhammaan hay-adaha iyo dalalka
بنتلان دقهسي لو كنا سجال يتوان وحكلوا نموذج همبلين سيد الله هفن الله ما مولاي وحنا نوبل قاعدين انتي السنة في سجال يتوان كنا سين كبرنا السنة كان سيد الله وجود بيجي سفير هذا كعيو فينا وما أدري نجوم وحن مرخ أنقاض كان إنه نظام كمال يد وحن قدرينا إن أن دقالها فربنا أن هي لدورنا هدي أن رعنه هب كمال يد السوان السحدة جالن جيجا كلي آت كنوع هيستعمل عقبضها هو وين وعقبضها حق إذا ماذا كجلا ورنتي ظروف آت وآت كوشقية ذلك أوفر ما بدهم كفرنيه إن دجالنا ذلك كم كان إذا ماذا سوم دبر كجري نفيس هذا ماركتي رنتي عدوك وحا وقرابة إن ظروف تأذى وقتي كوشقيرين وحارنتي آد سوء هذا تيجي توضا توبرك محايا لي فرمي إن لقى صوصارو دبعت هذا ليهين تركوه كوضا وحارنتي أي خلاص جري كران لو قاتنا لكن أنا بعنا إن أنا كبر إرنو أنو دفاع أتكيننا هذا إن أنا واحد بدنا ودينا عيدا كسان ما دليل إن عيدا كنا هذا عقب جري ووو وواحد قرابة كرنا ظروفه دجالات ديرا أي سببين لكن هذا نقوم أيضاً كرنا إن شدة أسكسي هذا. نحن بعنا هاي سي أي كجور تحكم إن هو كذب. وحارنتي هذا الصعدة قيبيه أور لبي يجان إنه بايمتري لو سمعه سي أور إنه إن أي جارتي قفكي صحبها حقوقي. هذا عفراه بناء إمام محمد وحيد الشيء إن ضد فربنا حقوق أي سلهين أي بسلام حقيقة إن وجهنا ربنا وحبا عن كحشون وحبلون تأه لكن وحبا عن هاي إن سحنا ربنا مركا ضد كي وحاس أي كد عال هدي شغل لجسي جيد هذا والمسو جيد وحرج جيد إن أنا نلقى على سياسة عصوب وحيد تاني عف الله وعلى السلف وحبيني قبل من هذا نرجع قال هدي هاي لكن هدي أي ديدان إن نرجع قال وياه أنا أقول واتسنى النادي لهنا، مركا إن شاء الله واحد جيرنا أو قرفك لو كنا لباتنك حول أنصارينه وطيين تدينا عيد من دينا عشقة لها وحد أركي سين أفر كوني صدق بوريور دوي تمرين لسوق بير شقة لها بير رور كجرا السنة كي قد بيان مشاهد كسينين تدوقنا وقفاك بدنا إلا حد إن ده جوان جيل وينتاس فرصة بيك الله سيرين هديش دوان جيل وينتاس واحد وواحد جرين أوت كل فرصة بينو بنينا يا سيد الله ما رين دونا دخل قال قا كسر موضوع دولة دوية لا وحكلو إذا ندب له إذا دونا ترى ذا الروح حتى هذا تيده هذا وحكلو الناس حركة أو الجبكة أو ضدك كبري رنتي عن رجين إن الله له حل أنت عن حالك الله هين ما ربنا إنان dad muwaadiniina oo soo shaqeeyay Iran ma aragtay in shaqadii ka saarno iyagoo oran meeshii aadi lahayn la helin sidoo kale ciidamada waxaan wadnaa xarumaan aan dib u habayno agoomaha dadka dhaawaca iyo dadka gaboobay iyagana marka aan leenahay waxaan tayeynaa macnaheedu ma aha dadkii hore inaanan karaamadooda iyo sharaftooda aan ilaalinayn inkastoo dawladda ay aad u adag tahay إن نقطة دولة والفرع، لكن هذا أنا أنتي عن كركرنا، وعرجيني إن أنا القفنا، وأنا نقدر من إنه حقوق خلو أنتي كلام كنا، لكن معناه إنه ما نقول يسوع إنه إيش اللي سكت عنا له، سدلك هو عيان، دلك أن كل وحوب هاي هدي قصب وحوب هاي ضد ميرا وفرعون وحوب هاي أقون وحكلو حوب هاي حكمة دقن كا يو غيل كا يو حجرت كا استنا إنه ما إيش كبحن، وحن رجيني يا سنة كسوة سعودة إنه نقضوا سنة قولوا لطابة كرعان وذكاهنو دمان دات كرهد بنتلا وحان كرر جايل إن وحي وناك آن سمينينا إنه نقوك ربستاقان دليلها أن هاينا أي مارتي نقتوسيان ورشياس عصوبنا إنا لقاتان دليلها نسيوه ناكسن إيه ودوه ناكسن إيه نوصول مريان وإذا انتاس فيسبوكي لك التايلين كليه marka waxaan rajaynaynaa in aan helno oo furno goobaha ugu wada hadlo
waxaan diyaar u nahay su'aal kasta oo mugti ku jirto inaan ka jawaabno. waxa aan qaban karno waan qabanayna, wixii aan qaban karin waan isoo bandhigayna. annagana waajib nagu ma aha, waxaan awoodeen ahayn inaan dusha saarano. waxaan uga mahadcelinayaa inta meesha halka fadhida. fariinteyda ugu dambeysa waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan waxaan u rajaynayaa sanad cusub oo wanaagsan oo guulo dhinaca amniga iyo horumarka siyaasadda laga gaaro. waxaan u rajaynayaa barwaaqadii sanadkii ee Soomaalida ka dhacday inuu Ilaahay u sii taamiyeelo. waxaan aad ugu rajaynayaa siyaasiyiinta dad Soomaaliyeed. waxaan maanta halka uga dirayaa baaq in aan sida hadda dalku u jirto la isku fiirsa. dalku wuxuu u baahan yahay gurba degdeg ah, wuxuu u baahan yahay in xaqiiqada la wajaho, wuxuu u baahan yahay qof walba wax ay la tahay intuu dhinac dhigto in miis wada hadal la isugu yimaado. waxaan rajaynayaa midnimada iyo wadajirka ka badan. waxaan halka sidoo kale uga baaqayaa dadka reer Soomaaliland, waxaan ugu baaqayaa midnimada Soomaaliyeed inaysan dayicin. Soomaaliya ka mid noqdaan, wixii xuquuq ay ka maqan waa xuquuq dadka Soomaaliyeed ka wada maqan. inay ka waantoobaan oo iska daayaan in ay dadkoodii iyo walaalahoodii ka go'aan. waxaan rabaa inay si dhab ah xaqiiqada u wajahaan. waxaan diyaar u nahay haddaan reer Puntland nahay inaan xaqiiqada kala hadalno. waxaan rabnaa dadkeenna nabad baan u rabnaa, degenaanshaan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, dagaal iyo colaad ma rabno. xuquuqda dadkan ay leeyihiinna waxaan rabaa si midaysan in looga shaqeeyo. waan ku kalsoonahay maalintay doonto ha noqotee inay hargeysiga garow isku mid noqon doonaan, dar wada jirna ay noqon doonaan. soomaaliya inteeda kaleetan ay midnimo iyo dowladnimo ay ku waari doonto. in la kala tabto oo la kala cawdo waa wax dow ah, laakiin waxaa la rabaa in la isqanciyo oo la wada hadlo. taas ayaan runtii baaqeena iyo fariinteenu mar walba tahay. waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland inay ilaashadaan midnimadooda, degaanadooda, iyo la noolaadaan deriskooda. xuquuqda iyo xuduudaha Puntland dastuurkeeda qeexaya. waxay u baahan tahay xuduudaha Puntland inay Puntland ka taliso. meelaha dastuurka uu qorayo ee aynan Puntland dowladeeda ay ka talin waa Gaabis, daliisheedana waa qaadanaynaa, waana u tafaxeydanaynaa inay gaarto maamulkeena Puntland. waxaana rajaynaynaa degaanada Soomaaliland iyo galmudugga dariskana ah waxaan iyana ugu baaqaynaa nabad, annagoo ilaashanayna xuduudaheena dastuuriga ah, diyaarna u ah in wixii naga wada dhexeeya oo ah soomaalinimada, wadajirka, wax wada qabsiga, inaan annagu mar walba gacanteenna aan ka geysan doonno sidii geyiga Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba loo nabadayn lahaa. aad baad u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum.